بسم الله الرحمن الرحيم الله يو نبر وحنا انفعيا نغونا انفع وحنا نبرتي علمي جينا ننو زياري ومركا ليو برنامج كيني آذنا كابسده او آن ديرا دكو سارينو مرتدى نلوشا وانا حلقة دي شناد حلقة دان شناد ايان وحان ديرا دكو ساري دونا مرتيو كلا دوان اردن كنلوشا قيبوينا كقاذنسا نلوشا بني آدمكا يهرو مركيسا إنا برنامج كان هذا نكاب سده أيان تطبات كان وحنك بلابينا حكمة الرهيسا قلبك هاقا نظيفي كعم هاقا كهر طبعا قفك بني آدم كا مركو قلبك يسا نظيف يهي سليم يهي والو رياقا سببت أوعى آية قرآن أبو حي لهيسا إلا من أتى الله بقلب سليم مرك قلبك هذا مرك أويه قلب نظيفة سليمة نقية صافية وح مرك الدم بيتصوب حيسة إن لشة أذكر حيسة نسيت لشة هذا لا كل مينين ترون تروين بدن لشة أي نقول يسوع مت واسع قوة سياسة الأجل يد مرك قلبك هذا نظيفة كعم هذا كهر waxyaabaha laga nadiifinayo qalbiga maxaa kamid ah marka cudurada ku dhaca qalbiga maxaa kamid ah marka xasadka xiqdiga naceebka cadawtooyada iyo wixii markaas la mid ah waxyaabahaas oo dhan qalbigaaga haddii aad ka nadiifisid noloshaada nolol degan ayaa ku noolaanaysa nolol aan dhibaato lahayn aad ku noolaanaysa nolol aan ciriiri ahayn aad ku noolaanaysa nolol فاكهيس بدن اياد كنو لانيسا لكن مركات اسكو ديديد اناد وحاسديد ام قفقات حاسديد حقدسيد نعيب ابورتيد قرن اي قبيالات قلبي كاقب بحسنتو ادي قولن وحان نقون ايسا قف بني آدم نولا شكال احسن وفيرسو انت قفوت وحاسد كشاقيستا أم حقدي كشقيستا أما أبيالدة كشقيستا all of them نلاشوي كدا عسيهين مركا أديجا هدي أدوني سيد مركا نلاش هذا إني نقطه مت حبيسن مت تناتسن يمد ونعكسن به هدي أدوني سينا نقطيد قلبي هذا نظيفي قعمها كهر وايو عذرذن أديجي كوبابي إن هيا أديجي وقتي كا قاضيان ادغي وخي كا هور استاغيان هور marka aad rabtid inaad tiigsatid sidaas darteed marka qalbiga waa xarunta dareemayaasha laga maamulo hadii xubintaasi marka waa qalbiga ah hadii hagaagto jirkaaga intiisa kale wuu hagaagaya hadii xumaatana jirkaaga xubnihiisa kalena way xumaanayaan سيد أونا بري حبيب كينا عليه الصلاة والسلام سياسي لأجل يد مركة قلبي قاقا إنو سليم وقوة هادو ووح آد ياد واناكسن وايو قلبي قاقا سليم كا وحياب بضان أتكال أحليسا وحياب بضان أتكفائديسا وحياب بضان آذان مليسن كرينين أيا كوهير قلايا سيد أوكال مركة عرب قاقا نظيفي كعانتا تكهر عربك اسغا جنو كو گيه اسغا نا نار كو گيه عربكا هدي اد كنترول شيت وحد نوقنيسا قف ميدكا ددكا اوغو اخيارسن هدادان كنترولينا وح الله لي وحد مقشيد با اد كو دواقديت وح الله لي وحي اد اركتيدنا كو دواقديت ماشي وحا سو بخيسا ماركا ان
carabkaaga uu ku horseedayo dhibaatooyin badan, carabkaagana uu ku horseedayo horumar badan. Maalmaha kamid ah ayaa Luqmaan al-Xakiim neef ayaa loo keenay, waxaa la yidhi cadka ugu wanaagsan nooga keen, carabkiiyuu keenay. Haddana waxaa la yidhi neef kale loo keenay, xubinta ugu xun nooga keen, haddana carabkiiyuu keenay. Markaasaa la weydiiyey oo la yidhi marka koowaadna kanaad noo keentay, marka kalena kanaad noo keentay, isla kii unbaad noo keentay, maxaa jira? Markaasaa wuxuu yidhi carabkaaga marna wuu xumaanayaa, marna wuu samaanayaa. Goorme ayuu samaanayaa marka carabkaaga? Goorme ayuuna xumaanayaa? Wax wanaagsan markaad ku dhawaaqaysid, wax khayr leh markaad ku hadlaysid, carabkaaga waa wanaagsan yahay, meel wanaagsan wuu ku geynayaa. Ha yeeshee carabkaaga haddii carab wasakhaysan uu yahay, carab xun hadduu yahay, aflagaadada ay ka soo horeyso, dhibaataynta hadalka ay iskaa soo horeyso, oo qadafka iyo hadallada xanafta lehba mar walba miiska dushiisa ay kuu saaran yihiin ama carabka dushiisa ay kuu saaran yihiin, waxaad ogaanaysaa marka qof la heshiinaysaa inaysan jirin, qof ku jeclaanayaa inuusan jirin, qof wax kula wadaagayaa inuusan jirin. Liannoo badiihi ayaa tahay, qofka badiihi ahnaa ama qofka aadka u liitana mar walba wuxuu ku hadlaa hadallo liita. Intaasi waalid wuu caynayaa, qofkuu doono wuu caynayaa, qofkuu doono ku xadgudbayaa, qofkuu doono wuxuu doono ka sheegayaa, hadalladiisa looma meeldayo. Marka sidaa darteed, marka waxaa wanaagsan inaad carabkaaga aad nadiifisid gacmahaaga ka hor, waayo carabka waa xubinta ugu wanaagsanna wuu noqon karaa, xubinta ugu xunna wuu noqon karaa. Malahaaga dadka wanaaji. Inta badan dadka waxaa kala geeya waa malaha xun. Malaha xun dhibaatooyin badan ayuu kuu geysanayaa, dad badan ayuu kugu dirayaa, xiriir badan ayaa soo afjarmaya. Sidaas darteed, marka waxaa lagaa rabaa inaad malahaagana aad wanaajisid. Waxaa la yiraahdaa adduunyada waa sida iskuulka oo kale, maamulaheedana waa zamanka, macalimiinteedana waa qiyamka, ardaydeedana waa basharka. Waxaan ku qaabilaynaa dad qariib ah, waxaan ku qaabilaynaa dad wanaagsan, waxaan ku qaabilaynaa dad xun. Marka maadaama adduunyadu ay tahay sida iskuulkii oo kale, maamulaheedana zamanku uu yahay, macalimiinteedana uu yahay qiyamka, ardaydeedana uu yahay basharka, marka waxaan ku qaabilaynaa marka dad qariib ah, dad yow kala duwan. Qof wanaagsanaa la kulmee, qof saalixaad la kulmee, qof taalixaad la kulmee, qof ku soo dhaweeyaad la kulmee, qof ku fogeeyaad la kulmee. Marka dadka adduunyada aad kula kulmaysid way kala duwan yihiin. Qof dabeecaddiisu dabacsantahay aad la kulmaysaa, qof dabeecaddiisa kulushahay aad la kulmaysaa, qof casaad la kulmee, qof cadaad la kulmee, qof madow ayaad la kulmee. Laakiinse markii adiga aad la kulantid dad strange ah, ayaa meesha waxaa imaanaysa marka inaad aad iyo aad ula yaabtid. Waxaanu ugu noolaanaynaa si dad saaxiib ah, daacadna isu ah. Adduunyadan cadowtooyada meel kama soo gasho, mana wanaagsana. Qof cadowtooyo inaad u qaadid, waxaa ka wanaagsan inaad saaxiibtinimadiisa qofka aad raadisid. Hore waxaan u soo sheegnay, qofka haddii uu kuu diido inaad siisid, haddii uu ku dulmiyo inaad cafisid. Xadiiskii Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam oo xalqadii middaan ka horeysay aan ku soo qaadanay, markaan dib ugu laabanno oo xalqadaasaa dib aad u eegtaan, waxaa idinkaga soo baxaysa in aysan habooneyn cadowtooyada dadka, inaysan habooneyn
dadka inaad xasidnimo aad kula dhaqantid, xumaan aad kula dhaqantid, turunturooyin iyo caqabado iyo muxuu ahay maaragtayna dhibaatooyin joogtaah inaad dadka aad kula dhaqantid looma baahna. Sababta oo ah waxaa wanaagsan adduunyada marka aad ku nooshahay, dadka aad la nooshahay, si saaxiibtinimo leh inaad kula noolaatid, islamar ahaantaana daacadnimo inaad ku noolaatid, waayo daacadi ma hungowdo. Marka waxaa la yska rabaa ama waxaa loo baahan yahay adduunyadan dadka lala kulmaayo in sida ugu wanaagsan, dhaqanka ugu wanaagsan, akhlaaqda ugu wanaagsan iyo dadnimada ugu wanaagsan in lagula dhaqmo qofkii markaasi kuu yimaada ama kuugu soo biiraba. Damiirka waa hogaamiyaha wanaagsan. Qofka bini aadamka saddex shay oo muhiima oo wax u garta ayaa jirta oo uu Ilaahay siiyey: fitrada saliimka ah, caqliga raajixa ah iyo damiirka nool. Damiirka sax iyo qalad ayaa lagu gartaa. Fitrada saliimka ahna waxa xun way ka leexisaa, wax wanaagsanna way kugu hogaamisaa. Caqligana waa xaruntii dhammeedo qofka bini aadamka ku soconayay, waa xubintii ugu muhiimsaneed ee qofka bini aadamkana ku maaraynaya noloshiisa iyo wixii markaasi soo qaabila. Marka saddexdaasi waxaa wanaagsan inay ahaadaan kuwa heerkoodu sareeyo, sababta oo ah damiirka waa hogaamiyaha wanaagsan. Mar haddii hogaamiye wanaagsan uu yahay, qofka waxaa wanaagsan damiirkiisa mar walba inuu nooleeyo, hadduu dhintana qofkaasi bis waa bashariyadiisoo dhanaa meesha ka baxaysa. Damiirkaaga hadduu dhinto, xoolaha waxba ma dhaantid. Xoolaha laftirkooda damiir ay leeyihiin, laakiinse sidii bini aadamka oo kale ma aha. Waxaa kaloo la yidhaahdaa caqliga raajixa ah. Caqliga raajixa ah waa saaxiibka ugu habboon. Caqligaaga mar walba wuxuu kaa rabaa inaad quudisid. Maxaad ku quudinaysaa marka? Maxaad lagaa rabaa carab maxay aheeto caqligaaga inaad ku quudisid ama aad ku horumarisid? Kullamaa adiga wanaag aad samaysid, kullamaa adiga qof aad caawisid, kullamaa adiga dad aad la wadaagtid aqoon, khibrad, waayo aragnimo, waxaa hubaal ah in caqligaaga uu korayo oo meel wanaagsan uu gaarayo oo uu horumarayo. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa aadaabtana waa dhaxalka loo aayo. Qofka markii aadaabtiisu ay wanaagsan tahay, dhaqankiisu uu wanaagsan yahay, dadnimadiisa ay sarreyso, meesha waxaa imaanaysa in noloshani meel wanaagsan uu ka gaaro. Okay, waxaan u gudbaynaa murtida labaad. Waxaana la yidhaahdaa salaada waa sacaada. Qofka marka uu salaada u taagan yahay, khushuucsan yahay, salaadiisa si wanaagsan u gudanayo, wax kale uusan ku mashquulaynin, niyadiisa ay xaadir tahay, xubnihiisa jirka xaadir yihiin, isagoo dhan xaadir marka uu yahay, wuxuu dareemayaa dareen aad u wanaagsan. Dareenkaasina waa sacaado aad u baaxad weyn. Marka sidaas darteed ayaa waxaa loo yiri salaada waa sacaado. Istiqfaartana waxaa la yiri waa risqi. Micnaha risqigay kordhisaa. Risqigay kordhisaayo qofka marka istiqfaartiisu ay badan tahay, qalbigiisa mutma'in ayuu noqonayaa. Li'anna waxaa la yidhaahdaa alaa bidikrillaah tatma'in alquluub. Raaligelinta waalidka waa dariiqa najaaxa. Haddii aad doonaysid guul, haddii aad doonaysid inaad heshid najaaxaad isdaba jooga, haddii aad doonaysid inaad horumar wanaagsan aad gaartid, sirta aan kuu sheegaya ayaa waxay tahay inaad waalidkaaga baari u noqotid, ka warqabtid, wax ka farxinaya u sheegtid, dhibaatadana aad ka ilaalisid, qalbigoodana dhowrtid. Markaasi waxaa lama shakiyaana in najaax badan aad helaysid, guul aad gaaraysid,
rizqiga waasac kuu noqonaayo qalbigaaga waasac noqonaayo adduunyada oo dhan ay kuu furfurmayso laakiin haddii waalidkaaga aada dhibaataysid af ama adinba caqabad ku noqotid warkooda maqli weysid ku madax adeegtid waxaad doonto aad kula dhaqantid oo aan wanaagsanayn waxaad ogaanaysaa adduunyadoo dhan albaabadaadii kusoo xirmaysaa waa xaqiiqa waay wabilwaalideyna ixsaana ilaah baa yidhi hadal ahaanna ixsaan in loogu sameeyo ficil ahaanna ixsaan in loogu sameeyo dhaqan ahaanna ixsaan in loogu sameeyo marka haddii guuldoon aad tahay najaaxdoonna aad tahay wanaagdoon aad tahay waasacnaan aad u baahan tahay farxad iyo sacaado iyo reenreen aad doonaysid waalidkaaga baari u noqo adeeca wax allaal iyo wixii wanaagsan oo dhan inaad ku adeecdid sidaas la ajligeed marka ee waxaa la yidhi raalligelinta waalidka waa dariiqa najaaxa sadaqada waxay damisaa la yidhaha carada alle sadaqada dhayal ma laha wax fududna ma aha kun shilin aad qof aad siisid yacni kun shilin qof miskiinah aad siisid ayaa waxay ku dhexalsiinaysaa qalbiga inaad ka dareentid sacaada iyo farxad kun un baad bixisay bal ka badan haddaad bixisid ka war waqtigaaga haddaad sadaqaysatid ka war cilmigaaga haddaad sadaqaysatid ka war lacagtaada haddaad sadaqaysatid ka war maxaad dhexlaysaa maxaad helaysaa waxaa lagama maarmaana inaad dhexlaysid wanaag aad iyo aad u badan sacaada aad iyo aad u badan farxad aad iyo aad u badan oo aan xisaab lahaynin sidaasi la ajligeed marka aad iyo aad ayay u haboon tahay inaad wax baxsatid ama lacag baxso ama cilmi baxso ama khibrad baxso ama waayo aragnimo baxso ama dhaqan wanaagsan baxso walkelimatu tayiba sadaqa hadal wanaagsan hadalka wanaagsan laftirkiisu waxa uu noqonayaa sadaqo weyaan ducada alle ayaa loogu dhawaadaa qur-aankana waa raaxo sidaasi la ajligeed marka salaada waa sacaada istikfaarta waa risqi raalligelinta waalidka waa dariiqa najaaxa sadaqada waxay damisaa carada alle ducadana alle ayaa loogu dhawaadaa qur-aankana waa raaxo eeg markaad dhegaysanaysid ama markaad akhrisanaysid laakiinse si dhegaha ay furan yihiin qalbigana uu furan yahay caqligana uu furan yahay markaad u dhegaysanaysid oo xooggaaga oo dhan iskugu geysid meesha waxyaabaha kale aad ka soo jeesatid oo qur-aanka aad u soo jeesid dhegaysigiisa ama akhrintiisa waxaa hubaala inaad raaxa aad dareemaysid murtida saddexaad ayaan u gelaynaa murtida saddexaad ayaa waxay odhanaysaa nin ayaa waxa uu yidhi dhuunta ayaa ikala go-an waa margan rabaa ciriiri ayaan dareemayaa ciil ayaa ihaaya shaqa la-aan ayaan ahay guurka ayaa iga soo daahay waan oynayaa nasiibkayga waa soo daahay dadka waxay dafirayaan ixsaankayga iyo khayrkayga haddaba waxyaabahaas oo dhan oo wax nolosha bini-aadamka ku jira dhuunta ku kala go-aysaa waa ciishoonaysaa ciriiriyaa dareemaysaa shaqa la-aan ayaa kugu dhacaysa xaalku waa kugu adkaanayaa laakiinse waxaad ogaanaysaa inuusan rabbi kaa tegin markaas keligaa ma tihid rabbigaaga ayaa kula jooga rabbigaaga ayaa garabkaaga ah rabbigaaga ayaa kula jira sababta oo ah alle wuxuu ku leeyahay maa wadacaka rabbuka wamaa qala rabbigaa kaama tegin kaamana rabbigaaga kaama tegin kaamana caroon sidaas la ajligeed marka waxaa lagaa rabaa in aad mar walba aa xusuusnaatid ina allaha macak wa ina allaha macanaa sidaas darteed murug uma baahna inaad murugootid inaad ciriiri dareentid maadaama uu alle macaaga uu yahay sababtoo ah aayaddii qur-aanka waxay dhahaysay laa taxzan ina allaha macanaa marka yaan la murugoon ciriiri aan la dareemin waayo alle ayaa la jirkeena ah alle mar walba waa ku garab taagan yahay alle mar walba wanaagaaga ayuu rabaa
alle mar walba inaad iswanaajis inaad ishagaajisid istuusid ayuu rabaa. Alle mar walba wuxuu kaa filanayaa inaad ka farxisid suu kaaga farxiyo. Alle mar walba wuxuu kaa rabaa inaad u mahadisid suu kuugu ziyaadiyo. Alle mar walba wuxuu kaa rabaa inaad raali gelisid si aad raali u noqotid. Sidaas la ajligeed marka si kasta oo humuumtaada u badato farajka wuu kuu furayaa, waxaana imaanaysa farxad ku ilowsiisa inaad murugootay. Taasi maxay ku imaanaysaa marka? Midaasi waxay ku imaanaysaa inaad dareentid, yaqiinsatid inuu Allah subxaanahu wa tacaala yakun macak wayakun jambak. Taasi bilaa shaka waa. Sidaana ugu kalsoonow Allahaaga. Alle ayaa kabaaya jabka qalbigaaga waana kaa farxinayaa. Alle waxa uu ku yiri, alle waxa uu ku siin doonaa khayr aad raali ku noqotid. Wala sawfa yuctiika rabbuka fatardaa. Alle keliya kuma ballanqaadin in wax ku siinayo, waxaa barbar socda inuu ku siinayo ilaa adiga aad raali ka noqotid. Ha murugoon, waayo Alle waa kariim. Maxaase waxaase lagaa doonayaa inaad samaysid inaad muusootid mar walba dhoola cadaysid. Allana farajka waa uu kuu furayaa insha Allah. Xikmadda shanaad ama murtida shanaad ayaa waxay oranaysaa, Alle waxa uu noo gargaarayaa oo uuna arsaaqayaa marka aan u gargaarno dadka ducafada ah, dadka masaakiinta iyo dadka faqiirada ah, iyo dadka naga daciifsan. Markaasi waxaa hubaal ah guusheena iyo risqigeena insha Allah. Adduunyadan anaga waxaan u joognaa in laysu gargaaro. Midka liita in loo gargaaro, la kaalmeeyo, la garab istaago. Midka faqiirka ah sidoo kale, midka miskiinka ah sidoo kale. Marka haddii qofka miskiin uu yahay, faqiirna uu yahay, daciifna uu yahay, aad u gargaartid oo noloshiisa waxa aad ka qaban kartid aad ka qabatid, meesha waxaa imaanaysa marka in risqigaaga uu waasac noqonayo. Hortaal xaqiiqan idin sheegayaa midaasi oo ah kullamaa adiga wax aad bixisid bedelkiisaad helaysaa oo weliba kii hore aad bixisay ka badan. Lianno Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa addoommadiisa og. Maanta haddii Alle addoonkiisa aad u gargaartid, adigana Alle ayaa kuu gargaaraya. Maanta haddii Alle addoonkiisa u naxariisatid, adigana Alle ayaa kuu naxariisanaya. Maanta haddii Alle addoonkiisa wax u qabatid, adigana Alle ayaa wax kuu qabanaya. Kamaa tadiin tudaan. Wixii adiga aad qabatid ayaa lagugu abaalmarinayaa, ama waxaad samaysid ayaa lagugu abaalmarinayaa. Sababta oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu na yiri, irxamuu man fi lard yarxamkum man fi samaa. Alle addoommadiisa dhulka ugu gargaara, idinkana Alle ayaa samada idin kaga gargaaraya. Sidaas la ajligeed marka risqigeena haddii aan doonayno waasac inuu noqdo, waa inaan ducafada, masaakiinta iyo faqiirada u gargaarnaa. Waa hubaal markaasi adigana in lagu gargaarayo, sababtoo ah waxaad bixisid laba jibaarkiisa ayaad helaysaa, ama adduunyada ku hel ama aakhira ku hel. Laakiinse waxaa hubaala waxaad bixisid laba jibaarkiisa ama toban jibaarkiisa ama konton jibaarkiisa inaad helaysid. Taasi ayaana xaqiiqa ah. Xalqadan shanaad halkaasi ayaan ku joojinaynaa, waxaana xigi doonaa xalqada lixaad. Waa Maxamed Cali Juxa idinkaga tegaya. Asalaamu Allaahi calaykum.